المهن أبا دل المهن ملها إلدت كني دل يرتن هوي أهاين أبا أهاين محاد كجرنيسي ورما ندم قني ما ندم قني نفني وما جرتو إلهي أمركي وردت دت صاكع يا ما ندهين دت صاكع يا ما ندهين وركع ور ودنكيني وودن تبابا إيه انت اد ورقده اد قرقريسي ور جرمل كدت كو كنول ور جرمل كدت كو كنول ور جرمل كدت كو كنول ور اسرائيل وي بحان دتك ور فلسطين كدت كو وي بحان ور دتك جرمل كو وي بحان اوي سومالدي اوي سومالدي اوي سومالدا ور انت حق ودنكيغا غشا حق ان كنول هي انت غشا war maxay isku iman laayeen oo demokraati aan Soomaali maata intaanu qaadno aan orono xaq baan rabnaa aan caalam ka tusno waxa ka dhacaya wadanka Soomaaliyeed ka dhacaya aan dadkan cadaanka aan tusno eegno gargaaran demokraatiga waa wax la duubo weeyaan waa wax caalamku ay duubaan weeyaan haddu qof laba qof afar qof shan qof haday duubaan maata caalamko dhan buu galaya war maxaa taasi u aboodi laanahay maxaa taasi ma tu aboodi laanahay jarmalko dadka reer jarmalko intaad ka sheekeynaysiin nin guskiisa iyo naag siilkeeda iyo waa la kala tagay iyo waa la isku soo noqday iyo maxaa maata noo waayay inaan waraaqad aan demokraatiya ku baxno dibadda dariiqa aan orono Soomaali way dhimateen gargaara maxaa noo diiday carabtii way samaysay alla carabtu maxay aqli leeyihiin carabtu maanta inta gargaaraysa wadanada gargaaraysa maanta aha soomaalida ayaa gargaaraya maanta soomaali maanta hilibkooga ay ay cunayaan wallaahi waniga le soomaali waa dhimateen war waa dhimateen wallaahi waa dhimateen dad hilibkiisa ay u cunayo إلهي ما تقرني السيد إلهي ما تقرني السيد ما ندم قني ما ندم قني إلهي أمركي ورما تود من حق كويني أنا خد تيك توك أنا ما نصافر سنة ما ندوب من أنا كوينا والله أنا ندوبي لكن قلبي ما ندلعين ورقلبي ما ندلعين ورقلبي ما ندلعين وردت بعد انتي war dad baa dhaniya yar weeyaan war anakin la daayihiin war waa hooyo weeyaan malaha gabadhaa dhimatay maata war yaadahan war soomaaliya waa dhimataan soomaaliya waa dhimataan alla ilaahayo hooyo mama had baa wax shamaarsan hooyo kaale hooyo ba war yaadahan war soomaaliya iska daaya dulmigu ma fiicna daaya war tiktok inaad ku wada dhexwaalateen daaya war joojiy tik tok warna war kaca soomaalidu waa dad weyn weyn waa dad abood leh inikaani sugaynaa maata inika dadka cali maata anaku waa wada kacaynaa hadaad maata inaku kacdiin anaku waa kacaynaa dadka qurbaha jooga ama haddaa lacag la isku ururiyo ama haddaa kampaniya la sameeyo maata dadka qurbaha jooga inikoo mayna sugayaan inikayna sugayaan lacag maata waxba maahin waan aboodi karnaa inaan wax bixinno ma xaggee joogtiin xaggee joogtiin maxaanu ka cilaannahay maxaadu ka cilaadihiin maata intaad dadal haysatiin gabdho aad haysatiin wiil iyo naag la kala tegee taswiiro la xaggan aad soo dambaysiin aad falanqaysiin maxaa nii diiday maata inaad kampaani aad samaystiin maxaa nii diiday maata dadka jarmalka jooga inay baxaan ee u dhawaaqaan mama geedsayna putsan hooyo bitte Wir gehen gleich, ich gehe raus gleich. Maxaa nii diiday inaad kacdiin Soomaali ay dadkan qurbaha jooga ninkani wada sugayaane maxaad u ka cilaadihiin waa cabsi cabsi waaye waa cabsi wallaahi billaahi Soomaaliya waa dhimateen wallaahi waa dhimateen ma noolidiin دين ما هيستين أقلي ما هيستين وحدا هيستين مجرتو دد واحد تين ما دركت حكا شوغا دد واحد تين اسكا نفسنا اي اسكا عمتين مساكين والله بالله واندم قنايا والله واندم قنايا او وانا حارانا ابود اد هيستين ماتا اد عربتو قوهي لنا
أنت عرب الله يلنا يا عرب كارلنا عرب أما تدستي ودن كوجا أو دبي دستي أو ما تروح كلية ودن هذا أنت صلا الله ودجوجو ما حال سومالي كودي ذي إن هذا ودن كاجا كروسرتي هذا ما تسومالي عالم كأنت أقول لك هذا أقول أبو دوين هذا أقول أبو دوين سومالي قفك أبو دوين والله ما أركي لكن وحنا أركي سومالي هدي دون سين سوستو ود سوستيسي وحاتين جاهلين ور إلهي ور أي بانكاد لنا أي يهيلب قف دلو أردنتي أو لقرحي أي بانكاد لنا دميركين حقي بوتاقي ور أنا ور يادن سلامة دا.